constituency maanta waxaan la imaanay waqti ballaaran oo ka socda baarlamaanka kenya oo laba qaybood ah waqti wuxuu ka yahay guddiga nabadgelyada waqti kalena wuxuu ka socdaa baarlamaanka sir ka socdaa waqti oo xagga xuquuqda bini'aadamka ka marka safarkan maanta oo safar ah afar beri ah wuxuu ku wajahan yahay deegaankan dhadhaaf iyo deegaanka faafi kandocos bafijikam dhexga dheer dhammaantoodba waxaana waftigan uu ka socdaa sharci dejin ku saabsan qaxootiga waddanka jooga kuwa hadda joogaan iyo kuwa waktiga dambe soo la adkeynaya imaadaan sharcigaasoo rabo in baarlamaanka uu ka doodo ayaa rabnaa sha'yiga dadweynaha deegaanka ka tirsan qaxootiga maamulka qaxootiga hay-adaha samafalka u n iyo kuwa kale oo gacanta ku xiran qaxootiga iyo laamaha kale ee dowladda kuwa securityga iyo kuwa kale in aan raayi ahaan ka aruurino dhibaatooyinka waxyaalaha ay ka qabaan sharci cusuban oo lasoo dejiyay marka waftiga arrintaasuu ku socdaa hadda waxaan ka imaanay xeryada qaxootiga ifo2 waxaan soo aragnay isbitaalka weyn ay dhisteen kenya redcross waxaan kaloo soo aragnay saldhigga boliiska waxaan soo marnay u n maamulkiisa meesha ifo waxaan la kulmay maamulka qaxootiga marka haddana waxaan la kulmayna hadduu alleydno deegaanka dadaab oo maarata ayagana ugandan ugu xiraa iyo ka qabaa okay ajendaha ugu muhiimsan marka laga soo tago qaxootiga deegaanka sida kibandaha aad kaga jira furaha runtii horta dadka deegaanka ama kenyaanka qaxootiga joogitaankiisa dhibaatooyin baa uga imaada dhibaatooyinkaasna waxaan u kala saari karnaa kuwa qaxootiga joogitaankiisa ku imaaday iyo kuwa kale oo macnaha dadka dadweynaha ay damceen inay ka faa'iistaan xeryaha qaxootiga kuwa ku imaada qaxootiga joogitaankiisa waad ogtihiin annaga waxaan aaminsana deegaan haddaan nahay annaga inaan siinay dadka soo barakacda hadiyadu weyn runtii sababta ay tahay dhulka ay degan yihiin biyaha la isticmaalo dhirta la shito dhirta hoyga laga dhigto iyo qaxootiga oon u ogolaanay in ay bicmuster iyo wax kastaba ay ka suubiyaan waddankan annagu u arna dad walaalaheen runtii waxaan u arnaa inaan ka qayb qaadan qaybta u weyneed oo ka badan caalamka intuusii qaxootiga taas kadib annaga dhibaatooyinka nagu imaada waxaa ka mid ah nabaad guur oo dhulkii maaragtaa dhirtiisa ay dhammaatay waxaa kaloo ka mid a biyihii dhulka hoostiisa ku jireen oo aada hoos ugu durgaan xawayaanka duurjoogtana aada bay loo laystay oo qaxootiga ma helaan hilib marka mamarka qaarkood gerigii iyo ugaadi kale aada baa loo laayay oo ayaga naftooda aada bay u yaraan waxaa kaloo nagu imaaday jidka u dhexeeya gaaras iyo dhadhaab waagi hore jidkan wuxuu ahaa jid fiican laakiin maadaama 500 oo kun oo qaxooti ee raashinkooda lasoo maray waddada iyada jidkii naftiisa aada buu ahlaa arrinta annaga waxaa noo sii dheer nabadgelyo la-aan aagga qaxootiga agtiisa ah mid la imaato qaxooti ahaato iyo mid kale oo maaragtay ku wajahan argagixiso taa iyada marka waxay noo keentay xadkii in la xiray dadkiina ay u keentay saboolnimo aan caadi ahayn runtii waxaa kale oo noo imaaday dadkaanagi in qaarkood ay la soo fool saartay dhibaato abaaro saameyn ha ahaato ama si kale ha ahaato inay xoolahooda ka dhammaadeen oo fara qaxooti ay galaan ayagoo raadsan nool maalmeed dadka ayaga marka maanta ma heli karaan sharciga waddanka waxaa loo yaqaano aqoonsi yaa ku adkaaday dadkaasoo la dhaho waxay ku jiraan double registration oo hadday qaataan kibaande ay doontaan farahooda qaxootiga laga dareemahayo dadkaasna aga dhibkaasa u imaaday waxaa kaloo noo imaaday deegaankan aan joogno dowladda kenya iyo maamulka sare waxay u arkaan waxa degan meesha inay kulli qaxooti yihiin annagana waxaan ognaa qaxooti 5 kilometer meel u jirta dhadhaab iyo meel u jirta 17 kilometer dhadhaab intaas inbay degeen qaxooti laakiin inta kale kenyaan baa degan dadka kenyaankan xuquuqdoodii waa loo diiday oo lama keenin guddiga kibaandhaha goynahay marka cabashaasna iyadana wuu ka jiraa waana ugu dambayntii mid ka mid a xildhibaanada wuxuu sheegay in xerooyinkan qaxootiga ee dhadhaab ay ka imaadeen ee dadka falalka amni darada ka geysta gudaha dalkana kenya arrintaas ka xildhibaan ahaan maadaama deegaankan dhadhaab ee lagaa soddon xeryaha ku yaalaan maxaad oran lahayd
arintan sarka waxa uu arkaa mala awaan macna arinta ay waxba kuma jiraan anaga waxaan leenahay dawladda Kenya intaan ogna haddii jiraan cadeyn lahayo in qaxooti lagu hayo inay falal agagaxda ka dambeeyeen waxaan aad u jecelnahay inay magacyahooda la sheego qaxootiga waxay degan yihiin sinadaan sibil u degan yihiin xeray degan yihiin waxay degan yihiin section waxay degan yihiin guri khaas ah dawladdu marka waxaan codsanayna haddii jiraan dadka ayaga in magacyahooda la soo saaro xerada degan yihiin la soo saaro sectionka ay degan yihiin la soo saaro si xataa qaxootiga ay ku ogaadaan sababta ay arrintan leedahay markasta qaxooti baa ka dambeeyey falalkaasiso cadeyna loo hayna waxaan u aragnaa qaxootiga inay xuquuqda lagu dulmahayo marka taas aniga naftaada ma arranaysaa og dambeen sidee looga saari karaa dhalinta kenyaanka ee faraha qaxootiga galeen dadaal intee laga yaa hadda maarta runtii horta arrinta ayada hadda dowladda la taala annaga warar doonbana loo sheegay laakiin markii u dambeysa waxaa la gudubay dowladda magacaabaysa oo dadkaas faraha qaxootiga ku jiraan fursad baa la siin doonaa ay isku diiwaangeliyaan markaa kadibna loo fiiriyaa wixii kenyaan ah in markaa laga bixi faraha qaxootiga oo la siiyo sharciga kenya thank you